Professor Dalha, oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya, kana mid ahaa madaxdii ka qaybgalaysay shirka aragti wadaagga Soomaalida ee Garoowe, ayaa ka hadlay arrimaha lagu falanqeeyay shirkan. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamayaa Sab TV. Salaan diirintaa la mid ahna waxaan rabaa inaan u jeediyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Haddaan waajib yarna iska maartay rido shirkan ka soo qayb galnay qabanqaabadeeda runtii macadkii lahaa Heritage inaan halkaa aan uga mahadceliyo ayaan jecelahay, iyo gogosha runtii qiimaha leh ee iyanana lagu soo dhaweeyey hadday tahay dowladda Puntland madaxweyneheeda iyo xukuumaddiisa iyo wakiilada qodobadii loogaga dooday halkan dhammaan xaqiiqatan waxay ahaayeen wax loo baahnaa in loo iftiimiyo, maxaa yeelay afkaar kala duwan iyo mabaadi kala duwan rag siyaasiyiin haysta iyo qaybaha bulshada sidaas oo kale ee iyagana aragtidooda oo iyagana sidaas oo kale mucaarad iyo maxaafid aan loo soo kala harin ayaa waxay ahayd mid halkani la isdhaafsaday. Sidaas oo kalena Soomaalidu waa waxay ku kala dawoobi karto annaga xagga iyaga maamahbaa waxay leedahay reer woobi intaynan isla hadlin ayay kala wahmaan ama intaysan isla waramin ayay kala wahmaan. Marka haddii marka qola markaasi fikir ka duwan tan dowladda iyada ay ku naqdinayso oo iyadana hadlaysay dowladdiina iyagana xubnihii matalaayay iyagana wixii dowladda waxqabadkeeda iyo wixii iyada ay ku garleedahay wax looga garleeyahay intaba iyadana realityga laga wada hadlayay iyo shacabigii oo garsoor ahaa miidihii oo adduunkii oo dhan ee iyagana si toos ah iyagana maxaa ka gaartay ugu gudbinayeen. Ani xaqiiqatan waxaan qabaa waxaa la jaray ma gartay waxaa afka carabiga yiraahdo shawt masaafa oo loo baahnaa in sidaas oo kale mar weliba si laysu shaafiyo loo wada hadlo xaqiiqadana la ogaado waxyaabaha midi midi ku taaga iyo dad aana iska warqabin loo kala waramayo aanina noqonin. Xildhibaan Dalxa wuxuu sheegay xudunta khilaafka jiitamaya ee Soomaaliya iyo waxa sababta u ah. Waxaa meesha Soomaaliya ka maqan waa la wada ogyahay waa cadaalad, cadaalad ijtimaaciya, cadaalad siyaasiya, cadaalad iqtisaadiya, cadaalad thaqaafiya, cadaalad amniya. Wadanka haddaanan intaasi la helin amni iyo waxyaabaha laga dooday iyo kulli fashilka dhan cadaalad daraa dhashay. Nin aanan cadaalad mas-uul ah ee aanan ummaddiisa ku hogaaminin asaga iyo dowladdiisa fashil weligeed meel ma gaaraysa. Waxa wadanka ku burburay tan iyo lixdankii ee Soomaaliya ee iyada ay cagaheeda u diiday in khayraadka Ilaahay ku manaystay inay ka faa'iidaysato u diiday, xasilooni u diiday, midnimo u diiday, waa cadaalad daro. Dadka important waxa ah inay ayagu alcadaala hiya alawal, alcadaala hiya asaas alxukm, wa inay cadaaladu lasoo fariistaan ummadda horteeda. Waxay dhaaranayaan marka ayaga ay waxdoonka ay yihiin inay ka dhabeeyaan, laakiin weli waxaa meesha ka maqan ma jirto cadaaladii. Dad baa la dulminayaa in kala raalli ku ah. Waa waxaa haddana haysta formulaha eeg ambridoid ka hadlay 4.5 warilaanku dhaarsi Ilaahay ragga wuxuu yiri iyo haweenka marka uu ka hadlay aayaddii waxay tiri walida karim mitla xaddi lunthayayn haweenku wax wayn ragu waxay leeyihin haweenka labadooda nasiib. Laakiin maanta halkani waxaad arkaysaa niman ragga a boqollo ah xuquuqdii asaasiga ee qoraysa Soomaaliya waa in xuquuqda muwaadiniinta ay u sinaadaan nus baa tahay laleeyahay laga hadli maayo. Waa arti meeshan waa ladhinac marayaa slogan waxa uu ah xaq lama rabe xal baa la rabaa. Ilaahay ku dhaarsi meel xaq darata miya xal imaanaya. Khadar Heybe Saab TV Garoowe. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 tayo waa telesom